waxaad weyn bay noo tahay inaan ku hadlayo magaca IFCOM Construction inaannu maanta joogno madaarka ceel gaabo madaxdii gobolku dhagax dhigayso iyo golayaashii qaranku anagu IFCOM Construction ahaan kolley guma cusbin gobolka mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socota ama dayaxa ha noqoto ama qaar kale badan ha noqoto kolley aada baan isu garanaynaa waxaa yeelatay ceel gaabo inaan horbadu ahaa waxyaaba badan oo kalena gobolkan kusoo kordhinaynaa waxaan kaloo idiin sheeginaa inuu ran weyguna ku xigi doono insha allah isna dhisaynkiisu dhammaystiran yahay anagu mahadnaqayo jindheerada rajo artitect insha allah isagana sideg waxaan rajaynayaa insha allah anagoo faceka gacanta ku haynaa in ran weygana la bilaabi doono haddii ilaahay ka dhigo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin maamulka gobolka iyo mar labaad aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo horumarkii gobolka noola jiray galbeed unbuu badan yahay iminkaad moodayno xagga bariga xagga noo soo jeediya insha allah aad baan uga mahadnaqanaa insha allah